tiraho biyaal ayaa waxa lagu garaacay suuqa weyn ee bakaaraha magaalada Muqdisho. Waxaa la soo sheegay dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacday dhacdo kale oo argagax leh kadib markii nin ka tirsan ciidanka xoogga ee xaaskiisa ay ku gubtay dayriile. Haddaba dhacdadaasi iyo weliba qaabka ay u dhacday ayaa barnaamijka kula wadaagi doona. Gacan ku dheglihii ku dubtay xaaskiisa ayaa waxaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, iyadoo gabadha aabaheed xalay uu sheegay in laysla aaso isla markaasna aan la aasi doonin Uule Cabdicaziis ilaa iyo inta gacan ku dhigdaha la xukumayo isla markaasna markii la joogto uu gabadhana lala aasi doono. Qodobadaasi iyo kuwo kale barnaamijkan ayaa ku faafidi doonaa. Barnaamijkanna waxaa lagu heliyo saxiifi Gooni oo arrimahan si weyn ula socday. Gooni, bal marka hore aan ku bilowno dhacdadan argagaxa leh ee maanta ka tagan magaalada Muqdisho ee ku saabsan in hubiyaal aad u tiro badan in lagu soo asqeeyey magaalada, isla markaana dad badan hadda ay dhinteen, kuwo badanna ay dhaawacmay, ilaahay u naxariistay intii dhimatay, inta dhaawac ilaahay uu uga dhaliyo. Marka hubiyaashan tiradooda iyo meelaha laga soo tuuray, Bidano, mahadsan tahay. Horta hubiyaashan waxay ku dhaceen intooda badan magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, waana wax aan looga baranin oo arrin dhici jirtay maahin. Marka waxaa la leeyahay intooda badan waxay kusoo dhaceen ilaa hubiyaal gaaraya afar ayaa kusoo dhacday agagaarka masjidka Awureyra. Awureyra, qofki yaqaana suuqa Bakaaraha, meel muhiim oo ka yaala, dadka shacabkana aad ayay markaasi ugu mashquulsan yihiin aaggaas, waa meel bisi ah. Marka waxaa la sheegayaa dad badan inay dhinteen, oo maadaama laamiga uu ku dhacay oo meel mutuleel ka samaysan oo ku dhacay, hubiyaashana ku dhaceen tirirka iyo dhaawacyada meelo dheedheer ay dadka u geysanayeen iyo dhimashadaba. Waxaana la sheegayaa inta la xaqiijiyay 10 ku dhimatay, 20 ku dhaawacantay, laakiin dad kale oo guryahooda ama ganacsiyadooda ugu tagay ayaa dhici karto inay jiraan. Marka meesha waxaa la sheegayaa in dhibaato weyn ka dhacday, mana ahayn markii ugu horreysay oo arrintan la arko oo mudaaficu ku dhici jirtay suuqa Bakaaraha, laakiin waxaa ugu dambeysay waqtigii ay shabaabkii Muqdisho iskula jiraan iyo dowladda Soomaaliya ayaa markaasa duqeyn dhici jirtay. Laakiin hadda waqtigii dambe, sida shabaab loogu xoreeyay Soomaaliya inteeda badan, maysan dhicin in Bakaaraha la duqeeyo. Duqeynta hadda marka wadadku way la yaabeeyeen, xilli midan waa mid siyaasadeysan maahan, waa mid shabaab dhankeeda ka timid, wax isla yihiin waa dadka dhexdooda ama isku kacsanaanta xiisadaha beri lasoo dhaafi ka jirta magaalada Muqdisho, ama dhanka qabiilaadka ha noqoto, ama dhanka siyaasadda ha noqoto, ama mucaarad iyo muxaafid dowladda ha noqotee, si uuna laysku hagaardaameynaya. Waa dad xiriir shacab xilligan awood may lahaalida awoodda ku heysaan hubiyaal siistiin inay meelaha soo tuuraan. Waa sax, horta shabaabka hadee hubiyo way tuuri karaan oo shabaab kuligooda soo tuuri jireen, laakiin suuqa Bakaaraha shabaabka waxay ka duqayaan ma jiraan. Sababtoo Bakaaraha way dhici kartaa in dad ganacsataa canshuurta ay diideen, dadkaas ganacsatadaana hubiyo ma ahayne, si gooni gooni u abaari karaan. Marka u maleynayo arrintan inay shabaab ka dambeyso, waxaan la dareemi karaa in duqeyntan ay ka imaaday dhanka iyo maxaa la yiraahdaa dowladda Soomaaliya iyo mucaaradkeeda, inay sagardaameyn u badan tahay, ama si kale dad kale oo qabiilaad isku haysto oo markaas suuq isku xumeynaya inay markaas ay tahay suuq laftaata uu xirnaaba. Oo waxaa arkaynay askarta qaarkood suuqa suuqyada xamarweyne horta way xireen Bakaaraha, iyaga iskood markaana u xiray. Dowladdu xaaligu waxay soo rogtay lacago dheeraada oo aan laga qaadi jirin dadka, lacagahan dheeraadka dadka way ka mudan halaadeen, way jidarayeen inuu tii taagan duqeynta maanta yaa dhacday. Marka arrintan kulli soo basma dhiga, marka wax loogu talagalay weeye waa saxde. Waxaa laga yaabaa in dadka shacabka qayb ka mid ah inay hubiyaashan ka dambeen dhaqaale ku bixiyeen in la duqeeyo suuqa Bakaaraha, laakiin dee mar haddii ganacsigii la xiray in laga banaan baxo, in dowladda loo dacwoodo in ganacsigii si xiran, dowladda maadaama dadka canshuur bixiyaan ay yihiin lacagtan ay soo rogtay, maxay waa la yaaban yahay lacagtan waa lacag qolba dheeraad ah sida la dareemayo. Marka in qof canshuur bixiyo bil canshuur ka qaadato, lacag kale oo dowlad dheeraad inaad saarato macquul maaha. Mar hadday dhibaato jirto in loo sheego walba dad dhibaatadaas jirto, dadkiina wax iska aruuriyaana loo baahan yahay, ganacsatada ayaga wax iska aruurin kara, laakiin maaha inaad wax iska dul saarto oo ganacsigooda ku dhibaateyso. Oo dadka xataa waxaa arkayna guryaha, dadka guryaha xataa iska leh waxaa looga yareeyay degmada, oo xarunta degmada ima wala dhahay ma jirto. Marka sabab hadda dadkii canshuur ayagoo bixiyo sanadla ay bixiyaan, mid bil ay bixiyaan, ma jirto sabab hadda in lakaale lacag kala bixiya dadku. Marka ay isku warsan yihiin madaxweynaha Soomaaliya, waxaan ka codsanayaa inuu soo farageliyo arrintan, maadaama dadka shacabka iyo dowladda isku dhibaataysan yihiin. Maalmihii la soo dhaaf waxaa jirtay hay-ad si gaar ah loo maalgeliyey, oo markaas si gaar loogu dhiibay maaliyadda dalka, oo markaas ayadu canshuur ka qaadayso dekedda airport iyo meelo kale, taasoo hadda dalka qaranka uu ka keenay muran, isla markaana sheegayna arrintan aysan sax ahayn. Arrintan in dhibaato dowladda batala markay 500 kun oo doolar loo soo aruuriyo, hay-addu ayada go'sanaysa 150 kun oo doolar, 300 kun oo dowladda u geynaya. Marka dowladda ayada dhibaato ku qabta arrintan, gacan marka ka banaan dowladda inay lacag qaado, horta qalad waa sharciyan,
ان حضرنا قرن كان شلي ارتد الشيخ فدا حدوا اللي هي وزير كماريدا ان ارتن لو هيستا مركا ان دقاله لسك قاطو ان وح وين اي سو كورنيس ما ملان مر بعد دلكي على دين ور دلكي دغالو كجرا ام ايتوبيا العمر دغال لسك ارنيا ام الشباب العالم ولد لسك ارنيا ايضا وليب ان حوق هين ان دتك سيته ورعاده لوغا اروري ايو كفي عنها لكن ندير ترى العق دول سك قاديسا ميل كسرتان مجرم wax shariicad oo sharciyad oo maalinta dhanka wasaaradda baalid ka soo baxa ma jiro wax in macgobalka maadi ka soo baxa ma jiro hadana lacag la qaaday lacagtu waxa taa lama garanayo taas marka ay dadka shacabku ma yeeli doonaan dhibaato aan ka dhalin doonto gacmaha la soo tago la dhibaateena halkaas ka mid marka waxa dhici karto hubiyashan inay la xiriiraan suuqa xiray iyo lacagaha beenta ah in markaas ka cabsi ay leeyihiin madama dadka ay dulmi wadaan duqeynta lagu bilaabo dawladda ay filinka si wado waxa bilaaban doono in magaalada Muqdisho garaan suuqa bakaaraha madaxjibis oo ka bilaabo oo dawladdu markaas lagu kaco maadaama ganacsatadu ay dadka inta badan dhaqaalaha bixiyo amniga ay aad u doonayaan haddii mar lacag dheeraad la saaro waxay bilaabi doonaan inay shabaab beena inay sameeyaan oo magaalada ugaas ka bilaabo ayaa dhici doonta hadda magaalada oo amni nabad ayaa lagu jiraa waxaa lagu mashquulsan dad gubay dad dhaawatay lagu mashquulsan dagaal kale marka dagaal laga warnaalay magaalada dawladdu cashuurtan qaladka ama waxyaabaha qaladka ay qaadayso oo wixii la isku gaahan ahayn hajiso waa maasanta ninkii gacanku dhiigilaha maanta waxaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho ehelkii gabadha waxay dalbadeen in ninkan lala aasa gabadha dadka qaar waxay leeyihiin ninkan mataqaanaa gabadhu in loo dilay hadda ma haboono nin raga weeye diyahan laga qaato ehelkiisa qaar baa ku doodaya dad badan baa ka xirxira gabadhii abbaydii ehelkeedina waxay ku doodayaan ninkan maadaama uu gacanku dhiigilo u yahay waa in mataqaan gabadhii lala aaso horta waa sax bilano sharciyada islaamka horta naag loo mid ilaayo ma qabto nin oo nafsu bi nafsi marka la dhahay lama kala saaray ha marka in hadii dhahan anaga ninkan gabadha halala aasaday dhahan ilaa ilaa hal joogtay dhahan horta gabadha inay filder ku soo jirtay oo badanaysa sababtoo marka waa la keenay ninkii maanta la soo dejiyey wuxuu baahan maxkamadda la horgeeyo maxkamadda arrimaha dhageysato cadeynta ay hesho kadibna markaas ay ku xukunto marka maalmay si qaadan kartaa ana marka waxaan dhahay gabadhan ninka halala aaso inta filjeer ku soo jirleen in gabadha la aaso ninkana waxa la yiraahdaa maxkamadda ee tusto sidilka oo dalbaday in qof ka hor imaan kara mala gabadha abida dalbaday in loo toogto maadaama uu dalbaday in loo toogto in lala aaso isla briba ma suurageliso qofkan markii irkiisa in filjeer lagu hayn in hal aaso sida sharciyada qabtay ninkana ha loo dilo haddii marka umeed ku sii hayo in la cadaadiyo noqotana waxa noqonaysa in isla briba maxkamadda la geeyo celebrity ah foto celebrity la toogto taas waxay noqonaysaa marka arin kadi soo degdeg degdeg bay noqonaysaa degdeg noqonaysaa istifaac ay iska baxay ha istifaacadii iyo kiiskii waxa su'aalaadkiisa waxa u dhacay in la iska dawaray ma soconayso in xukunka la fuliyo isla markaana la isla aasaasay ay noqonaysaa marka waxa dhihi lahaa in mar walba horta sharciyan wadaadkan xaq u leeyahay in wiilkii loo dilo in mana jirto qofkaana hawaalay diyan bixina diid waxa ka soo go'da qoyska gabadha ee la dilay iska leh ayaa markaas ka imaan karta in dii ay qaataan in ay cafiyaan ayay ka imaadaa in dil markaas loo qasaan ayay ka imaadaa haddii leeyahay loo dilo waan cad qaateen oo taas ay tahay in loo dilo waa sharciyan laakiin gabadhina firdeer ku soo jirto muddo toddobaad ama isbuuc ama inta ninkan maxkamadda laga saaray culays ay noqon kartaa isla yahay marka wax walba ilaahay waxa uu qeyr ka waafajiyo aydana ugu dambeyn waa arrin darmeysh ku dambeysa ama san tahay maanta dhaala kala ka dhacday daynile askari intaas dhacay ku xogaa waxa la sheegay inay xaskiisa iyadana ay gubtay waliba meelaha uu daran dadku ka gaaray oo xoyinta taranka saan arkaynay ee muqaaladiisa baraha bulshada dhul nala wadaagayeen dhacdadan way soo badanaysaa oo isbuuca keliya waxa la kara waati afraad ama shanaad hadda dhacaysa oo noocan kale ah hadda ka horna waxaan maqlay 1994-5 in dumarka ragga mataqaana ay mindi ku leen jireen diri jireen kadib ay caada ka dhigan jireen marka tii inay soo noqoto sabab muddada horta waa waxaan la yaabnay horta soomaalida si u joogaan marba wax bay la soo baxaan waqtiyaal fara badan ayaa waxaa jirjirtay barnaamijya lala yaabo muqdisho ka jirjiray matalan hadda markaa sheegaysa 94 oo kale anagu waa iskayna ciyaal iskayn way jireen arrimahan in maxaa la yiraahdaa ay dhibaato jirtay oo markaas la leeyahay maxaa la dadaa la dilay nin baa xaniyaha laga gooyey meeshaana nin naagtiis ku dishay waxaa maqli jirnaa anagu ciyaal laakiin da wixii anagu wax weyn uma sii arkayno waxba kuma faahsanayn arrinta soo dhacday hadda kor waxaa kaloo jirtay waqtiyii dambe nina xaaskiisa gubtay marar ay jirtaa jirto 98-97 waxay saas way jireen inaa naagtiis afduubto niman kale ku dalbatay ay arki jiraadana oo ayadana 99-2000 meelaha ahayd oo la arkay nina naagtiisa niman ku dalbato la dilay ama waxba lagu dhiftay ama maxaa la dhibaateeyey ayaa jirjirto la dhaawacay
waxa soo jirjireen marka Soomaalidu qabadan waxaan hooyo lahan jireen haddii waa la gubay waa soo loonaatay dadayda waliba tii ka sii duwan oo ka casrisan ay soo laabatay marka dhacdooyin aad u fara badan hadda sidaas leeyahay in kasoo bilaabana wiilkii la dhashay oo asagu hadda saddex asbuuc ka soo wareegtay oo xaaskiisa ay gubtay ilaahay uu xaristo aan maxallaha walaalkayda afraad ee yarad u ahaa marka taas kasoo bilaaw waa saddex asbuuc koor gabadha hadda ku geeyay oo ayda toban bir koor ee arinteeda madama jumci ay dhimatay waxa kale ku dartaa tii gabadha lagu dilay hadda xaalada qoryolay waxa ku dartaa sheeg hadda ninkii hadda maanta la gubay waxaba sadan waa soo jireen waxa marka camala sahal bil gudeed in gubitaanku uu zaid yahay gabadhan hadda dayn ku gubtay ninkan waa nin askari sida la sheegay asagaana qabay waana xaaskiisii weynu gubtay laakiin intii aan arkaynay dadka ugu roonaa oo ugu macquulsanaa weyaba oo la arki karo waayo inkastoo laleeyahay xaniyaha iyo meelo kale waa ka gaaray biyaha kulalkooda laakiin caloosha iyo meelaha kale lugaha qaybtooda dambe ayaa dadka ugu badnaa marka waxaa leeyahay ninkan horta ilaahay caafiyo gabadhaasna dembiya gashay ayadana kolba hadda hay-adaha amniga ayaa inaysan cararna la sheegay gurigeeda ay ku sugan tahay hay-adaha amniga oo socda oo soo xiraya saacada soo socda marka waxaad dareemi kartaa in waxaan ay yihiin fidno ummadda ilaahay ku dhex dayay dadka mar horena waa u sheegnay in dadka markay isdhibaato isqabtaan inay iscafiyaan ama markaas isfahm waayaan inay isfuraan dhib ma jiro ninkaan hadda wax ku leedahay qoyska soo wici kartaa waxaana goystaa hadduu dembi ka galay dembigan uga galay haddii waxyaaba kale aad ka tabareysid qoysu leeyahay ninkan ka dacwan kartaa laakiin ninka inaad guubto dembi adigana aad gasho hadhow adi lagu dhibaatay waxba kuma tarayso hadhowna hooyo aaba isgubay oo hooyo ama la dilay ama aaba la dilay oo ilmihii kalena marka ilmihiina hadhow ay dhahayaan rooyada waxa looga shakeeyo waa faqal ficil aad uxun waaye marka dhaqamadaas waxaan dheelahay hala joojiyo ilaahayna ummada qalbigooda ha qaboojiyo dadka isqabana waxaan dheelahay maskaxdiina dejiya adduunkan isagaa iska dhammaanayo maanta kuwa bakaaraha maraya ee toban toban ku dhintaba dembi maysan gal waa iska socdeen dad baa markaas madaafiic dulliga marka waxaan dheelahaa isqaboojiya dadkaas qaboojiya ilaahayna waxaa indhigamataa daawadayaalnisa barnaamijkan aan kusoo afmiira muuqaalkan wadaag saaxiibadi